بسم الله الرحمن الرحيم وحن مركه هره ربائنا هذلك يقول بالله إن أن أدعي نودتك الصوماليات إلا لبن أبارها يسامين تكدلتي وحن إلهي سبحانه وتعالى وغبر ينا إن بشن بركيسن أي رمضان إنو روب إنو كينو دتك يدويدنا أي كقبوبان مركه حيغا وحن ربا هل كان إن أنك سلامه gudoonka ku meel gaarka ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad waxaan sidoo kale salaamayaa dhamaan xildhibaanada sharafta leh ee halkan ku kulansan ee waxaan u mahadcelinayaa gudiga qaban qaabada doorashada gudoonka 12aad oo muddo aad u kooban ku soo qabtay shaqo aad u weyn oo dastuuri ah dadka iyo dalkana macna weyn ugu fadhiya mudanayaal iyo marwooyin magacaygu waa Saadiq Cabdullaahi Cabdi waxaan aaminsanahay qiimaha iyo sareynta sharciga waxaan aaminsanahay cadaaladda iyo waxaan aaminsanahay sharafta iyo qiimaha bini'aadamka waxaan aaminsanahay cadaaladda iyo sareynta waxaan aaminsanahay in dunidu isku xiran tahay loona baahan yahay iskaashi iyo wax wada qabsi iyadoo aan la isku xoog sheeganeyn isla markaana qof walba uu mudan yahay in lagu ixtiraamo dhaqankiisa fikirkiisa iyo waxa uu rumaysan yahay waxaan leeyahay aqoon jaamacadeed oo heerkeedu sareeyo waxaan leeyahay khibrad siyaasadeed iyo mid farsamo oo 20 sano gaarsiisan mudanayaal iyo marwooyin waxaan doonayaa inaan idiin cadeeyo sababta igu kaliftay inaan isu soo taago xilka jagada gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waa marka la iskama indha tiri karo meel ka dhacyadii lagu sameeyay baarlamaankii 12aad taasoo dhaawac weyn u geysatay sharaftii baarlamaanka waxaan marqaati ka nahay xurmadaradii lagu sameeyay xildhibaanada waxaan marqaati ka nahay ku tumashadii dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalku u yaal iyo dhammaan sharciyadii dalku u degsanaa iyo xeer hoosaadkii golaha shacabka oo la iska tuuray mudanayaal iyo marwooyin muddooyinkii ugu dambeeyay golaha shacabka wuxuu noqday golo la curyaamiyey oo u adeega rabitaanka madaxweynaha markaa talada haya ama koox gaar ah oo dantooda gaarka ah ka hormariya danta ummadda Soomaaliyeed taasina waxay meel ka dhac ku tahay magaca xildhibaanimo ee aan huwanahay maadaama gudoonka baarlamaanku uu yahay meesha keliya ee laga xaqiijin karo habsami u socodka howlaha baarlamaanka isla markaana ay horyaalaan qorshayaal waaweyn oo hortabin u leh in qarankeennu horay u tallaabsado sida aan wada ognahay dastuurka dalka waa kumeelgaar oo waxa uu qabyo yahay muddo ka badan 10 sano mudanayaal iyo marwooyin waxaan arkaa in la hagraday dhammaystirka dastuurka oo aan laga shaqeyn sidii aan looga shaqeyn sidii loo baahnaa la xisaabtanka golaha xukuumadda iyo korjoogteynta shaqooyinka kala duwan ee hay'adaha dawladda ayaa iyaduna meesha ka baxday muddooyinkii ugu dambeeyay cidna ma oga heshiisyada iyo afgaradyada dawladdu la galayso dalalka shisheeye iyo hay'adaha caalamiga waxaan dhammaanteen wada xusuusanaa kala qaybsanaantii baarlamaankii 12aad gaar ahaan bilihii ugu dambeeyay ee uu socday muranka doorashooyinka kaasoo ansixiyey sharciyo aan loo meel marin habraaca saxda ah isna burinaya arrintaasi waxay dhaawac weyn ku keentay sumcadda baarlamaanka iyo sareynta sharciga waxaan dhammaanteen wada xasuusanaa kala qayb mudanayaal iyo marwooyin dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam federaalia iyadoo weliba aan la aqoon nooca federaalka aanu qaadanay arrintani waxay caqabad kale oo soo jiitamaysa noqotay muddo dheer waxaana loo baahan yahay in la soo gabagabeeyo wada shaqeyn la'aanta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedka ayaa iyaduna ah arrin culayskeeda leh
waxaan indhaha laga qarsan karin tuunka iyo kala shaki ka dhexeeya baarlamaanka heer federaal, baarlamaanada heer federaal iyo kan dowlad goboleedyada. Mudanayaal iyo marwooyin, ma jiri karto nabadgelyo iyo cadaalad haddii dastuurka dalka la tuuro. Ma jiri karto nolol raaxo leh ama horumar haddii ay shuruucda dalka u degsan shaqayn waayaan. Masumaasoo baahsan ee dalkeenna ka jira cadaalad darrida iyo nabadgelyo xumida waxaa sabab u ah baarlamaanka oo ka gaabiyey dhammaystirka shuruucii lagu xakameyn lahaa iyo isla xisaabtan la'aanta xukuumadda. Waxaan mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacaysaa waa guddoonka baarlamaanka oo aan shaqadiisa garanayn. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusay, waxaa lagama maarmaana in baarlamaankeennu hoggaanka u qabto qof u qalma oo xora, leh aragti fog, khibrad iyo aqoon sare leh, isla markaana isku wadi kara 275 xubnood ee xubnaha golahan oo halkan fadhiya. Arrintani waa midda igu dhalisay inaan isu soo sharxo jagada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma ahi awood raadis, waxaan doonayaa inaan awoodda baarlamaanka kor u qaado, sharaf u yeelo xildhibaanada, isla markaana soo celiyo kalsoonidii ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, si kastoo ay tayo u leeyihiin, marnaba golaha shacabka oo keliya kuma filna xallinta dhibaatooyinka ragaadiya dalkeena, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah oo ku salaysan aragti midaysan oo dhex marta hay-adaha dalka oo idil. Sidaas darteed, samatabixinta dalkeenna waxay u baahan tahay in dhammaan madaxda ugu sarreysa dalka ay mas-uuliyadooda si sax ah uga soo dhalaalaan. Mudanayaal iyo marwooyin, halka gaarista dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegay iyo kuwo kale oo waaweyn waxay u baahan yihiin in la helo guddoon tayo leh kaasoo la yimaada hoggaamin saxa oo ku salaysan aragti fog, mas-uuliyad dhaba iyo go'aan qaadasho culus. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad kalsoonidiina isiisaan oo aad ii codaysaan. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan ku soo celin lahaa sharafkii baarlamaanka, una suurtagelin lahaa inuu ku shaqeeyo ujeedooyinkii loo igmaday. Waxaan soo celin doonaa kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda. Waxaan dhisi doonaa guddiyo shaqeeya oo ay hoggaanka u hayaan dad tayo leh oo u qalma. Waxaan xaqiijin doonaa in muddoxileedka baarlamaanka 11-aad lagu dhammaystiri doono dastuurka dalka anigoo kaashan doona hay-adaha ay qusayso. Waxaan ballan qaadayaa inaanan gorgortan ka geli doonin sareynta sharciga, laakiin waxaa xildhibaanada iyo dhammaan hay-adaha kale kala yeelan doonaa iskaashi buuxa marka la sameynayo shuruucda uu dalku u baahan yahay ee kaabaya sareynta sharciga iyo dowladnimada. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii uu baarlamaanka 11-aad u dhammaystiri lahaa shuruucda hortabinta u leh dhaqangelinta nidaamka federaaliga ah ee dalka. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta dhex marta baarlamaanka heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed si ay u sahlanaato hirgelinta nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ku wada qancaan ayna u codeeyaan si sahlanna aan u dhammaystirno dastuurka qabyada ah ee muddada 10 sano ragaadiyey. Waxaan dhisi doonaa guddigii adeegga baarlamaanka oo runtii xaqiijin doona xuquuqda, daryeelka caafimaad, ilaalinta xasaanadda, kaasoo runtii baarlamaankii 19-aadba ay gabeen inay hawshaasi qabtaan. Ugu dambeyntii, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka 11-aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan idiin ballanqaadi doonaa inaan noqdo guddoomiye idiin dhexeeya oo aan idinkala soocin mucaarad iyo muxaafid, guddoomiye idinku haga dastuurka dalka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. Mudanayaal iyo marwooyin, ma noqon doono guddoomiye baarlamaan oo u shaqeeya madaxweyne, ra'iisul wasaare ama koox gaar ah.
balse waxaan noqon doonaa gudoomiye matala golaha shacabka Soomaaliyeed ilaaliyana haybada hay'adda sharci dejinta ee dalka dhowrana dastuurka qaranka waxaan ku qanacsanahay idinkoo xora inaad codkiina isiin doontaan si aan dhammaanteen ugu adeegno dalkeena dadkeena iyo diinteena wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu